maalin baa halkaa olole laga soo qaaday campaign baana lagu qaaday waxa la yiri waxa la sameynayaa wadada xalaaliyo wax la sameeyay ma jirin saas ayaa naloo galay ma socon anigu halkaas ku jabay wadada hawdka oo ah wada halbowla oo isku xidha suuq iyo xaafado badan oo magaalada burca iyadoo baxda hawdka gobolka togdheer ayaa xisbiga kulmiye ololihii ku ballan qaaday inuu dhammaystiri doono carratuur xilligaasi la dhigay wuxuu dhib weyn ku keenay xaafadaha ay marto wadadani iyadoo roobab maalintii shalay burca ka daayay wadadan carratuurka biyihii ku celisay guryo badan oo ay ka mid ahaayeen masaajido dadweynaha ku dhaqan xaafadda ayaa baaq u diray xukuumadda gaar ahaan wakaaladda horumarinta wadooyinka somalilan meeshaas markii hore meel degan bay ahayd dir leh ciid leh hodana waa tasaa laga dhigay deedaa dadku waa idinka arkay guryo ay wada galeen ee wada ay biyihi fadhiyaan ee dee idinkuba arkaysaan dee markaa waxaan leenahay meeshan waxaan u maleeyaa inaa cidba dee shaqo kulahayne haddii cidda ku shaqanayd oo dowladda joogto dee wax laga qabta weeye haddii kalena dee weyn layaado dowladda ma jirtee dee masaajidku waa kaas waa xidhay waa kii biyihii la markari waaye daadka arkiya dee wadooyinkii baa laga xidhay albaabadii baa ay ka soo galeen oo waa kuwaasoo dee waxa weeye way korayaan oo waxay ka geliyaan albaabada iyo daaqadihii iya sideedan iminka meesha waxay lahayd 2000 geed baa laga jaray waa meel xaafadoodana bay ahayd meel waxa laga dhigay meel gasiirada guryihii way buuxsameen biyihii kor iyo kalba biyihii way galeen guryihii waana buuxaan dee markaa waxa naga haysata dhibaatada lixaad kale dadkii waaweynaa itaalka daraana waanu ka daad guraynay guryo kalaanu geynay dee iminkana hawshaasa naga dhinac walba way ka soo celinaysaa dabadee markay soo celisaa halkan unba qaybintii u noqotay guryihii waa kuwa buuxsameeyey waana dumaye markaa waxaan leenahay dowladda haddii wax ka qaban karaysa wadadan waxa ka qabata haddii kale awoola sida hida ku soo celiso ee wadada hawdka loo jaray ciidda laga guri jaranaystaa markaasaa bay faa'iido lahayd wadadu oo markaasaa ciidda ka guri jaranaystaa iminka niis baan ku qabnaa waxaan ku qabnaa boor iyo daad markaa dowladda waxaan leenahay ololihii dee lagu kiciso ku gallaye naga soo gaadha haddaba somalilan meesha la yidhaahdo wadadii laga soo xoreeyey ee laga soo galay weeye waa hooyadii somalilan wadadani waxay soo martaa dal fara badan wadadaasi waa wadda aad iyo aad u nasiib daran maalin baa halkaa olole laga soo qaaday campaign baana lagu qaaday waxaa la yidhi waxa la sameynayaa wadada xalaaliyo wax la sameeyey ma jirin saas ayaa naloo galay kadib guryihii way ku xiroodeen biyihii halkaa iska mari jiray ee wadada awalba waan ku caban jiray laakiin dee biyuhu saani bay wadada isaga mari jireen oo halkaasay mari jireen biyihii waxay galeen guryihii markii wadadii la taagay ee la geeyey la dheereeyey ee la dareenay jia hareeraha lagu samaynayaa wax alaaliya wax lagu sameeyey ma jirin wax laamiho la saaray ma jirin wataaso guryihii baay afka kusoo dadkii bini aadankii danyarta ahaa ee aan guryahooda dhisin karayn ee kicin karaynin saasay guryihii iyo mid kiciyeyba saasay daadku afka ugaga xirooda ha naloo sameeyo wadan haddii kale dhulkeedii ha nalaga xagaafo sideedii hore caadiga ahayd ha nalooga dhig annagu sidii hore baanu ku kalsoonnahay sababtu waa maxay waxaanu ognayn inaan cidina u soo socon qof taag yar ma socon anigu halkaasaan ku jabay masaajidkaa qabaan sida anigu oladan meeshii bay ila soo siibatay waa taasoo iminka dacuriya maana oo jabana dadan in mudaabay sidaa waxa weeye ay ahayd kaambaygii baa lagu waxa weeye galay berigaasi baa waxa weeye la jeexay xaafadana markaa waxaa lagu wargeliyey wadda la sameeyey markaasi waxa weeye ay tahay ee ciiddaasaa waxa weeye la dhigay muddo kadibna waxa weeye boolahaasi ayaa laga waxa weeye jeexay iyadoo laleeyahay waxa weeye biyaha ayaa ka waxa weeye soconaya wax dambena waxa weeye lagama qaban xaafado badan bay galeen biyuhu galeen oo ay fadhiyaan kuwa adii indhaha aad ku aragtiti iyo qashankii iyo wixiisaasi fadhiyeen biyo xanuunaa ka dilaacayo cudurro badan baa ka dilaacaya marka waxaa muhiima in haddii ilaahay ka dhigo dowladdu ay si degdegan dee wadadan ay wakaaladda horumarinta wadooyinka somalilan ayaa dhowr jeer ku ballanqaaday inay wax ka qaban doonto wadadan balse weli may fulin ballanqaadkaasi mahad cali goodir star tv burco